shirkii nabadaynta Ruushka iyo Ukraine ee Turkiga oo hadda soo xirmay. Haddaba Ruushka maxaa laga filan karaa? Shirka oo lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga socdayna hal saac iyo bar ayaa la sheegay inuu hadda soo dhamaaday. Wax war ahi kama soo bixin, laakiin waxaa la filayaa saacadaha soo socda in qolo waliba ay la hadasho warbaahinta. Shirkan Istanbul ayaa imaanaya kadib markii shalay ay Ukraine sida Ruushku sheegay ay weeraro argagax leh ay ku qaaday 4 saldhig oo militari ah ciidamada Ruushka, siiba diyaaradaha xambaara gantaalaha nukleerka. Heshiisyada Mareykanka ee Ruushka ee SALT Treaty loo yaqaan ayaa dhigaya in diyaaradaha xambaara gantaalaha nukleerka ay markasta ka muuqdaan garoomada oo aan la qarin si socodkooda loola socdo. Ukraine oo ka faa'iideysanaysa heshiiska SALT Treaty ayadoo gacan ka helaysa satellite-ka Mareykanka ayaa weeraro drone-iska ku qaaday 4 saldhig, laakiin waxa uu najaxay weerarka hal saldhig oo kaliya, keenayna in 5 diyaaradood ay soo gaaraan burbur aan weli la qeexin inta uu leeyahay. Maalin ka hor gobolada Bryansk iyo Kursk waxa ay Ukraine weeraro argagixiso ah ku qaadeen tareeno shacab ayaga oo buundooyin qarxiyay, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac badan oo shacab ah. Kabacdi intaasoo dhacdooyin ah oo qaarkood lagu eedeynayo in wadamada NATO ay qayb ka ahaayeen, Ruushka ayaa la filayaa inuu wax ka bedelo dulqaadkii iyo qunyar socodkii looga bartay. Dhageyste ama daawaday, waa anigoo wariye Jabarti Yaxye oo idin leh daljir kala soco wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo saameyntiisa Soomaaliya.